وفديو هجامين يوغا سماء مدحتو يدى سومالي لان محمد علي بيلي ويكمدينا فايين كمدحتو يدى سومالي لان محمود ورسامي شامع يامان تسوق غري مجالدة عرقابو وحنا دولت كالبادة مجالدة عرقابو كسور دوويي وفدي داسي مسوليين تمام لكا قبل كا قار كمدى سراكيش عيدا كقارن كا مدح داقاميد وحقراد هوين يسيدو كالاد دوينة ترابادن كدب سور دوين تاسنا وحا وغا سماء مدحتو يدى سومالي لان uduleedka galbeed ee magaalada Ceyrgabo ka dhagax dhigay aqalka madaxtooyada Soomaaliland ee magaalada Ceyrgabo waxana ugu horeyn ba halkaasii ka hadlay Ibrahim Ahmed Kutiye oo ah muwaadin ka bixiyay dhulka laga dhisayo madaxtooyada Ceyrgabo iyo sidoo kale Maxamuud Deere oo ah gudoomiyaha shirkadda Tayo ee dhismaha madaxtooyada Ceyrgabo dhisaysa waxii maanta ay bishu tahay 5tii bishii koowaad 2020kii halkan waxaan ku bixinayaa oo ay weydiyeen wariyeyaasha gobolka wada saabka maayirka waayeelka guri gudoomiyaha gobolka halkii laga dhigi lahaa madaxtooyada ee Ceyrgabo maadaama inta ay gasho hagaagtay horumarintii gobolka ana bixinaya waan siinaya laga bilaabo hadda iyaga horejinaya asalaam aniga oo ah gudoomiyaha shirkadda Tayo Construction Company oo ah shirkadda dhisaysa gurigan martida ee magaalada Ceyrgabo ee gobolka Sanaag waxaan ballan qaadayaa oo noorano ballan qaaday sida magac ayaga ka muuqata inaan guri tayo leh oo anfaca oo mustaqbal yeesha aan dhisno hadii la yiraahdo wax iyaguna geestooda halkaas ka hadlay maayirka magaalada Ceyrgabo Ismaaciil Haaji Nuur iyo bara saabka gobolka Sanaaga Maxamed Axmed Cali Timbaro oo halkaas kula dardaarmay shirkadda dhisaysa inay dhisto dhismada iyo wanaagsan waxaan u mahadnaqaynaa Ibrahim Ahmed Kurtiye oo bixiyay dhulka kan ila miisaanka xasanadka kugu daro waa gurigii inagana inoo magaca waa gurigii madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana la joogaa agaasimii guud maxaad cali bile iyo afayeenkii madaxtooyada dhulkaasi wuxuu dhan yahay 200 by 200 200 iyo 200 waxaan leenahay insha allahu maxamuud ibraahim miisaanka xasanadka allah kugu daro ninka dhisayana waxaanu leenahay anigu waxaan doonaa guri qiimo leh hadhow yeynaan isfaas ka wariman maanta waxaanu dhagax dhignay gurigii madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku lahayd gobolka Sanaag laba meeloodba waynu kaga yeedamayna gobollada garoonkan rooga cagaaran la gobolka kaliya aan lahayn baynu nahay gurigii madaxtooyada inkastoo dhowr gobolnala qabo sida in kuwiin la daadaha way dhisteen inaga ugu dambeynay sababtana waa garanaysaan alxamdulilah maanta oo sanad cusub inoo bilaabmay waxaa inoo bilaabmay horumar isdaba jooga waxaanu leenahay aan iimaansanno alxamdulillah inaanu Ibrahim qof qof dawal la helaa noocaas oo kala muwaadin isagu hantidiisa hura aad baan kugu mahadinaynaa ilaahayna waxaanu kugu baryaynaa mid ka badan inuu ku soo galiyo tan mid ka sii badan shirkaddan sayna waxaanu leenahay Soomaaliland waxaanu kula dagaalannay wixii qandaraasiyo la bixinayo shirkadaha gobolka hala siiyo haddii kuwii madaxtooyooyinka gobolada loo dhisay uu gobolka ka hooseeyo gurigaagaasu waxaad ogaataa in khasaare aynu ku jiro gobolka Sanaag oo dhammi oo aan ciidamar dambe wax naga maqlayn waxaanu kula dardaarmaynaa guri tayale gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay afayeenka madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo sidoo kale agaasimaha madaxtooyada Soomaaliland Maxamed Cali Bile oo halkaasi ka sheegay in mashaariicdan horumarinta Ceyrgabo ay ugu horeyso madaxtooyada Soomaaliland ay bilow wanaagsan yihiin sanadka cusub waxaynu joognaa inuu dhagax dhignay gurigii madaxtooyada ee gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Ceyrgabo marka koowaad Ilaahay baa mahadle mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa Ibrahim Axmed Kutiye oo muwaadin dhaba oo qarankiisa wax weyn u taray gobolkiisa Sanaagna wax weyn u taray dadka dhulalka badan xeerteen waxaanu leenahay waa in halka ay Ibrahim dhige uga sii dhawaataan idinkuna ku daydo danta guud u istaageen wax ka qabataan runtii dhagax dhigan iyo mashruucan weyn waa mashruuc aad u weyn qadar lacageedu 400 oo kun iyo dheeraada buu ku kacaya waa guri dhismihiisa iyo tayadiisa iyo muuqaalkiisaba la laykeysiinayo oo loo keysiinayo baaxadda uu gobolka Sanaag leeyahay iyo martida faraha badan ee gobolkan iman doonta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu halkan safarka ku yimi waxyaabihii ay maamulka gobolka iyo degmadu ay hor dhigeen ay u sheegeen ay ka codsadeen ayuu gurigeeni ka mid ahaa madaxweynuhu isagoo taakid jawaabaya waynaga maanta dhagax dhignay tan keliyana ma ahayne dhowr qodob ayay maamulka gobolka oo daruuri gobolka waa weydiiyeen garoonka diyaaradaha ka mid ahaa
qandaraaskiisi waa la bixiyey xafiisadii baa la dayac tirayaa deerkiina waa lagu xulayaa ballantii uu ka soo jawaabay madaxweynuhu tanna way naga maanta u taageen jaamacadda Sanaag ayay ardayda iyo maamulka iyo gobolkuba ay weydiiyeen madaxweynuhu markiiba uu ka soo jawaabay gaadiidkii baa ka mid ahaa deerkii baa ka mid ahaa dhismayaal lagu kordhinayaa ka mid ahaa garoomada roogaa cagaarani way ku jiraan iminkii qorshaysan yihiin miisaaniyaddana way ku jiraan qaybtoodna waa la bilaabay waxaa ka go'an xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ay horumariso adeega aasaasiga ee bulshada gobolka Sanaagna madaxweynuhu si gaara ayuu isha ugu hayaayo halbowlaha Soomaaliland uu yahay wuu ogyahay reer Sanaag iyo reer Ceergaabo waxaan leenahay mashaariicdan aynu dhagax dhigaynayo horumarkan waxa laga qabanaya waa miisaaniyadda qaranka miisaaniyaddu qarankuna cirka kama soo dhacdo cashuurahay ku timaadaa cashuurta waa inaa bixisa dilkeeda horumarkaasay keenaysaa mashaariic kaloo horumarineed oo badanina gobolka way ku soo wajahan yihiin tikada mayr baa la dhisayaa wadadeedii dowladdu ka qayb qaadanaysaa tikadaha yaryar ee xeebaha ku teedsan oo dhan way ka go'antay xukuumadda in la horumariyo waxaanu markaa idinku bushaareynaynaa inuu xukuumaddii idinka sidnaa inay xukuumaddu diyaar u tahay inay gobolka Sanaag horumariso waxaanu dhagax dhignay waa albaabkii magaalada laga gelayay waxaan rajaynayaa sidaa dhagaxa ugu horeeya maanta uu dhigmay in dhagaxaan badan oo kalena a u dhigmaan oo horumarkii gobolka Sanaag sanadiiya waxoogaaba xumxumtunba iska badnaydu garanaysaa sidaana la yidhi sidaana la yidhi laakiinse ugu dambeynta wixii khasaaraa yimaada bulshadunba ku dhacay dadka hadlaya midna kumuu dhicin wuxuu ku dhacay bulshada weliba bulshada inta usii liidata marka waxaan rajaynaya in horumar badani halkaa ka yimaado iskuulladii la dayac tiro khasab maaha in risiqa Hargeysuun laga sugo wax badan ba halkanba lagu hayaa guntigee tadna ha la furo taasina ha la soo furo labada qasnadoodda ha la furo ha la isku daro oo horumar ha la bilaabo oo iskuulladii ha la dayac tiro oo magaaladu ha noqoto meel la iskugu yimaado oo goob taariikhiya sida taariikhdaba Sanaag markii hore u lahayd taariikhdeeda dib ha u soo noqoto gurigaasi waxaan rajaynayaa inuu noqdo guri qurux badan oo muunadu noqdo magaalada qaar kaloo kasii qurux badan oo kasii waaweyna inay dadkuba dhistaanoo galay waayo wuxuunbaa bilaabo had iyo goor horumarka guriga inuu horumarkaa bilaabo wixii kalena da wayn iska wareysan doonaa kulli magaalada waa joognaa intaasi kadibna wafdidan uu hogaaminayay agaasimaha madaxtooyada Soomaaliland uu helinayaa fayeenka madaxtooyada Soomaaliland waxa ay socod luga ku mareen shaaricyada waaweyn ee magaalada Ceergaabo iyagoona shacabka magaalada Ceergaabo kala sheehay maqaaxida shaxan ee bartamaha magaalada Ceergaabo Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV Ceergaabo